خسارة بدن بان شو قاري نفتي بان نوبد بادي لكن مال كي وحنا غضي كيك عدي بلي وكواه هنتي يدي بيو نحيا عيان halkani waa beerta xurriyadda ee caasimadda Hargeysa. Habeenkii xalay ahaa maayirka caasimadda Hargeysa wuxuu halkan xadhiga kaga jaray carwo ganacsiyeed ay ganacsatada yaryar ee caasimadda Hargeysa ay ganacsigooda ku soo bandhigayeen inta Ramadaanta. Roobkii ayaa helay, kadibna waxay isu beddeshay balli. Suurtagal lama aha inay ganacsatadu halkan ganacsigooda ku sii wataan oo qaar badan oo ka mid ah sida idin muuqata hadda way guurayaan. halkan waa carwo ganacsiyeedkii xalay maayirku ka jiray muxuu ahaa xadhigga watan masiiba maanta ku habsatay balli bay noqotay lama deegaan bay noqotay khasaaro badan baan soo gaadhay nafti un baa noo badbaaday laakiin maal kii wax noqday ka kacdee balli waa kuwa hantidayadii biyuhu dhex yaacayaan wax dowladna soo gaadhay ma jirto wax muxuu ahaa nasoo gaadhay gurmad wax dowladna soo gaadhay ma jirto wax muxuu ahaa nasoo gaadhay gurmada ma jirto waxay noqotay muxuu ahaa wixii gacantaadu la hadhay suun kala bax biiba wada fadhiistay waayahay maxay marxala waxay xal noqotay ka guuris oo xal kale ma jirto ciddee inoo imanaysaana ma jirto waa balliga ballina dee ma fadhii karis balliga markaa waa ka guurtay waxaan u guuraynaa meheradaha iyagan ku noqonaynaa maayirkii inanta meesha joogtaa way la hadashay laakiin muu iman waana laka kireeyey dee markii hore waxaan isleeyay waa meel bulshadu iskugu imanayso laakiin balli bay noqotay واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها